جنرال محمد علي سماتر ما اهي نين وداده لكن وحو اهي وداني وحونا كدونا سراكيل بدن ويبري ودا شغيين كواسو آغر كي نقضي أور كي هيريدي سي عني ما دام اي علو شوتو شغيستيال اسو بدلين ويو شغب بلابين دولد ايتوبيا او عدوغا سوماريا جنرال سماتر وحالغو حصوصتا دور كي مقضي او كلها دقال كي ايتوبيا يا سوماريا لحمري سانده يكون سقال بغل تضبية تضباطن كي الى يكون سقال بغل تضبية سديتن كي حلقاس او هاو سيرك قاشان لغا سوماريا وقتiga waxa madaxweynaha Soomaaliya ahaa General Maxamed Siyaad Barre oo qaatay go'aanka la xariira in xoog lagu doono dhulka Soomaaliya galbeed waxaana jirtay guubaabo ballaaran oo dalko idil ka socotay oo ku saabsanayd sidii looga miri dhari lahaa hadafka amaba himilada ah xoreynta Soomaaliya galbeed ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa jiray dhufaysadii amxaarada ee soo hadin beenaadka labada dal ku yeel waxaana lala wareegay magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya galbeed ku yaal oo ay ka mid yihiin jigjiga iyo goday general Sumatra ayaa ciidamada mushaar ku sii dhulkii Itoobiya ay ka xoreeyeen madaxweynaha amxaarada Mingisto Xeela Maryam iyo xubnaha kale ee dawladdiisu ma aaminsaneen in saldhigga kaaramardha ee jigjiga ku yaala ciidanka Soomaalidu ay la wareegi karaan laakiin goobtaas ayaa gabi ahaanba dambas laga dhigay محمد علي سماتر ورئيسي الله يا شيخ غاركود وحاو كوشيغي أما باكو فافهيي دقال كاس تاريخي غاه أسيقو كوفاني وحي أمحارد أي كودي غاد وحاو تلمامي إن عيدن كي لورنجري لباحة أفريكا أي كاسو سارين بصد أفريكا دا عدا حسوس ويل إيله وحاوي دقال كي تضبية تضباتن كي وأنه إيطوبيا من الأحمر دقال كاس مدوين بوها تاريخ ذا وي حسيسا كتب بدن بيكو قرنهم دوكسيا لإسكبرا الآن دولة بدن با دوكسيا دو دا دقالك كدقة دقال لداس اي مؤنق يتوبية قال لي مدح مري دقالكاس روحو اها دقال سفي عنا اي مؤقرشيني سفي عنا عن امام اللي اني انا شخصي اهان حسوس وين إيه أو تاريخ ذي الميلوين كجليو جودهان سومالون من تاريخ ذي دقال كاس ميلوين كجليو محايا لي سومالي وحيكم موقتي داد قيمها إيه ذا داد ديما ذي ذا إيه كارتي ذي ذا أيكم موقتي محا أصبابا وحا أصبابا إتوبيا مركا وحالو يقيني لباحي أفريكا لباحي جيسك أفريكا أيالو يقيني عندنا اسم لهان ciidan ka Ethiopia ciidan isur taagi karo ayaa Afrika ay leedahay cidna kuma fikireen marka laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badneen gudaheed haddaanan loo soo gurman dibadda aan looga soo gurman oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan coalition ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurmanna xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd jigjiga jigjiga oo ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray sideedana waxay leedahay jigjiga difaac adag oo dabiiciya buuraaley weeye markii difaacaas la abaabulo la qodo waay la yaqaanaa sahal laguma mari karo isma ayaan lahayn Itoobiyaanka kaaramardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan isma ayaan lahayn dagaalka jigjiga aad buu runtu u adkaa u qallafsanaa haddaan xusuustayda dib ugu noqdo 14 ayuu nagu qaatay jigjiga inaan ka takhalusno jigjiga waa dhaafnay waa la wada ogyahay harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamadanada oo aan ka soo baxno markaan aragnay qowida meesha soo gashay hubka soo galay ololka soo galay hadday tahay annaga iyo Itoobiya keliya kama soo baxneen mana
mana ay suulowdeen in nalaga soo saaro. Markii annana aan keligayn muqonin, oo markaa halkaas waxay ku tusaysaa yacni militarily waan ku adkaynay dagaalkii, laakiin politically baa annala aynu waynay alaayad ama rag nala safto, dowlada nala safto oo na soo barbar istaago oo nala galo dagaalkii baan waynay ayaana ay heleen. dagaalkii 1977-kii ilaa iyo 78-kii Soomaaliya waxaa looga dilay 5,500 oo askari, waxaana jirtay maxaabiis laga qabtay Soomaalida. Hayeeshee maxaabiistaas waxaa ka badnaa kuwa Itoobiyaanka ah ee Soomaalidu gacanta ku dhigtay, sida Jeneraal Cali Samatar uu xaqiijiyey. Jeneraal Cali Samatar waxa uu sheegay in meydadka Itoobiyaanka ee dowladdii Soomaaliya ay aragtay tiradoodu ay ahayd 15,000 ilaa iyo 17,000 qiyaastii, balse ciddii wax gaareen xaqiiqada dhabta ahay tilmaami karto. runtii mala awaal mooyaane xisaab saxa wixii Itoobiya uga dhintay kuma siini karo. Mana jecli wax aanan hubin inaan maaragtay iska tuuro, laakiin haddana wixii annaga aan aragnay ama tirinay waa kuu sheegi karaa, laakiin runtii halkaas ma ah xaqiiqdii. Intaas weyi kuma dhihi karo, qoladii dhibaatada ay gaartay baa sheegi karta. Annaga marka qiyaastarnada goobahaas wixii aynu tiro koobnay, markaan kuu soo qaado, waxaan aaminsannahay taqriiban 15,000 ilaa 17,000 inay uga dhinteen Itoobiyaanka ayaan aaminsannahay. Saraakiishii dagaalkaasi Soomaaliya uga qayb gashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda u xiran shisheeyaha iyo dowladda federaalka ah. 2012-kii waraysi ay la yeelatay idaacadda Islaamiga ee Alfurqaan waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay ka taagroonaadeen, laakiin quwada shisheeye ay u soo hiiliyeen. Itoobiya ma aha, Itoobiya waa ka adkaana ficlan, Itoobiya waa ka adkaan, laakiin waxaan nala diriray nimankii oo may kuba keliya maayn diriray bahalkii maxayeed. Waxaa ku jiray Ruushka kowka ahaa, waxaa ku jiray Kuuba ku jirtay, waxaa ku jiray Jarmalka Bariga ku jiray, waxaa ku jiray Yementa koonfureed ku jirtay. Waa yaraha, waa adiga si waars ahaana nalola diray. Ciidan ahaan ugu jireen intaas oo dhan? Ciidan ahaan ugu jireen kulli, ciidan ahaan ugu jireen. Marka xataa Kuubaanka oo ragaa ka qabanay, ragaa laga marka dugu ala kulli xaal dagaalku wuxuu ahaa marka dagaal oo nalaga soo saaray oo yani awood intaas la'eg ma aysan xamili karin. Sheekh Xasan Daahir waxa uu sheegayaa in Cali Samatar uu sheegay in Itoobiya loogu soo hiiliyey in ay gaalo tahay oo keliya, waxa u soo hiiliyeen ay gaalo kale yihiin. Waxaa kaloo dhacdo cillada kaloo jirta waxay ahayd Ruushkii markii la eriyey waxa wey bediil iyadoo aysan haysanin ayay Ruushkii eriyey, yacni waxay siyaasadda dhibka badan bay ahayd iyadoo bediil haysanin ay Ruushkii iska eriyey. Marka Ameerikaankuna ayaga laftoodu waxay la jireen Itoobiyada oo arkaas anti wadaagay ahayd siyaasiyan, laakiin asal ahaanta ka xoog badan kristaanimada ayaa ka xoog badnayd siyaasadda markaa jirtay. Marka ayaga laftoodu ma aysan ayagay la safteen annagana lama safan. Marka walidaalika war oo mar maal Cali Samatar maalin na dhex maray baa waxaa ku jirtay, waxaan ku yiri hadalladii aan ku yiri waxaa ka mid ahaa waxaan meeshii ay qola ka baxdo qolada kale geli jirtay. Marka maxaa keenay in labadoodiiba ay dhan nooga soo wada jeestaan? Diintaa keentay. Marka waxaan rabay inaan ku baraarujiyo inay arrintu diini tahay, marka dadka in diintoodii loo soo celiyo oo waxyaalahan bahalkii maxayanti wadaagyada waxaa la sheegay aysan saxayn, arrintu diin u talinayso ayaan rabay inaan ka dhaadhacsiiyo. Marka waxaan rabay dadkan waxa uu diina nolol diriray, labadoodu waxay isugu mareen waa diinta darteedoo nimankaanu kristaan waa noocay rabaan ha ahaadeen. Marka laakiin waxa weeyaan labadoodii marka in labadii qoloba ay saf naga galaan waxaa keenaysaan ili diinta keenaysa labadooduba kristaan isleeyihiin, madhabka ku kala bedelnaadeen, laakiin siyaasa ahayd. Wakii aan Cali Samatar ku yiri ayaa saasa maalin wuxuu kugu jawaabay marka ma aydi jawaab hadda uu ka bixin karayo gaar ma lahayn xoogaa marata anigu wuxuu yaraha diidaya qaabka diiniga inaan u hadlo. Waan runtii walow markii hadda uusan igu xumaynin warkii, laakiin tawjiih aan fiicnayn uu geliyey.
oo inaan diin u hadlo ka warkii kaliixiyay oo dadkii marka aan eeraan dagaal iraahdo oo maartay dadka aan warka u jeediyo marka wuxuu diiday warka aan dawladda u jeedinay oo siyaasiga uu ugu diiday wuxuu rabay dadka inaan si diiniya aan ula hadlo oo maartay dagaalkii aan ku buuriyo bas intaas oo warkii u jeed laakiin xogaa rag qaar kood oo damcay in oo ay la xiro oo caankaas uu yaraha waa uu diiday maadaama dadkii aan taasiir ku lahaa ciidanka aan taatiir kulaha waliba markaas ay aad u muuqatay ciidanka baan saameynta markii aan kulaha ayuu maartay uu ka joojiyay dadkii qoladii ee hala xira tiri uu ka joojiyay marka mowqifkaas uu inqaadiyay laakiin macluumaadkii aan bixiyay ma uusan tixgelin ciidamada Kuuba iyo kuwa Ruushka ayaa kamid ahaa ciidamada dagaalka toos uga qayb qaadanayay waxaana duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ku jiray kuwa u dhashay Yementa koonfureed Liibiya iyo Yuhuuda maamulkii maxamed siyaad barre marka midowga suufiyeedka ee ruushku horkacayay ayuu xariirka u jaray iyadoo shaqaalihiisana dalka laga eriyay wasiirkii warfaafinta xilligaas ee dowladdii soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan ayaa raadiyo muqdisho waxa uu ka akhriyay qodobadii kacaanku soo saaray markii la ogaaday ciidamada kuubaanka ah iyo isbahaysiga soofiyeedku hoggaaminayo iyo hubka xaddaafka ah oo ugu soo qulqulinayo Ethiopia waxaa dhacday in golihii dhexe ee xisbiga anti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed uu soo saaray go'aamo ku saabsanaa arrintaas. Golaha dhexe wuxuu ka dooday tillaabooyinka la gudboon Soomaaliya inay ka qaado dowladaha gurmadkaas isu soo kaashaday oo midowga Soviet hormuudka u ahaa. Qaar ka mid ah xubnaha goluhu waxay soo jeediyeen in xiriirka diblomaasiga ah loo gooyo dowladaha ay ka mid yihiin midowga Soviyeetiga, Kuuba, Jarmalka Bari iyo Yementa Koonfureed intaba. Qolo kalena waxay qabtay inaan tillaabooyinkaas isku mar la wada qaadin oo aan laga wada qaadin dowladahaas oo dhan, balse horta ugu kaaftoomo in dowladda Kuuba xiriirka loo gooyo midowga Soviyeetigana khubaradiisa militari iyo tan rayidka ahba laga saaro dalka. Waxaa kale oo la istusaaleeyey in Soviyeetigu ku xadgudbay heshiiskii kala dhexeeyey Soomaaliya oo 1974 ay labada dal wada galeen markii uu Soviyeetigu hubka iyo ciidankaba ku taageeray maamulkii Mingistu Xayle Maryam. Doodaas deer dabadeed ayaa golaha dhexe xisbigu soo saaray go'aanka qodobadiisu yihiin kuwan soo socda. 1. Laga bilaabo taariikhda go'aankan waxaa buray lana joojiyey ku dhaqanka qodobadiisa heshiiskii saaxiibtinimada iyo iskaashiga oo dhex maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo dowladda midowga Soviyeeti sanadkii 1974. 2. Laga bilaabo taariikhda go'aankan waxaa la joojiyey dhammaan wixii tashiilaad ahaa oo badda cirka iyo dhulkaba lahaa oo Soomaaliya u fidin jirtay ciidamada qalabka sida ee midowga Soviyeetiga. 3. Khubarada ciidamada iyo tan rayidka ah oo dalka midowga Soviyeeti ka joogta Soomaaliya waxay kaga baxayaan dalka muddo 7 maalmood ku siman. 4. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxay warsatay tan midowga Soviyeeti inay yareyso diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaraddeeda iyo laamaheeda ka jooga Soomaaliya, lana gaarsiiyo tiradooda mid u dhiganta tan kuwa Soomaalida ah ee jooga Soviyeetka. 5. Golaha dhexe markuu arkay faragelinta dowladda Kuuba oo u soo dirtay gobolka Geeska Afrika in ka badan 15,000 oo ciidamadeeda ah oo lagu taageeray xukunka Ethiopia wuxuu go'aamiyey in loo jaro dalka Kuuba xiriirkii diblomaasiga ahaa oo ay la lahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. 6. Goluhu wuxuu amray inay dalka uga baxaan muddo 48 saacadood dhammaan diblomaasiyiinta, shaqaalaha iyo khubarada Kuuba. Go'aanku saas uu ahaa, qodobadaasu ka koobnaa xoogiisu. Si kastaba ha ahaatee, Jeneraal Cali Samatar oo qabtay jagooyin ay ka mid yihiin madaxweyne xigeen, ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga lamid ma ahayn kuwo badan oo maanta kuraasta caynkaas ah ku fadhiya lana shaqeeya shisheeyaha soo duulay.
Itoobiya imanka ciidamadeedu waxa ay duulaan ku joogan Soomaaliya waxaana dalka ka wada qayb oo xukun madaxweynaha imanka ee dawladda federaalka ah ee shisheeyaha ku daaban Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan afkiisa waxa uu ku dhiibay dhulka Soomaali galbeed ee Itoobiya ay haysato tabaan dawladda Itoobiya aniga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya nahay dawladdaas deegaanka dalka Itoobiya ka tirsan tahay ayadoo aanan cazumad martiqaad aanan ka haysanin dawladda dhexe Itoobiya maamulmatiin karin marka Raiisul Wasaare Itoobiya ayaa martiqaadkaas loo fidiyay waxa tahay madaxweynuhu ugu horeeyay Soomaaliyeed taga deegaanadaasi diyaaradda Muqdisho ka kacdana si toos ah jigjiga uga dagtay dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaasi inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan sawir aan kale oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga maadaama markii ugu horeysay aad ku tagtay hal mid oo mabda' ah inay caddaan rabna dadka noloshooda cidii carqaladeed inay saar cudurdaar qalaha horumarkii iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta cidda dhahaysa waa xoreynaynaa iyo waa waxaynaynaa ma raacsanin mana ayadsanin in la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabad ah ku cabiraan qabna marka dadaa dalkaas hadda xoreynayo ra'yi anaga noo yaalla ama aan aqbalsanahay ama aan entertain gareynayna marna maaha dalkaasi xorriyad loo raadinayo oo dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn ninka waxaad ka fiican tahay loo raadiyaa waxaadan adiguba kala sugnayn looma raadin karo marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad laha ka muuqdo